السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي يا ولا الله كحنا كنا كصومالي نتوي كلاسروم كل سلوا هذا مر لبعض يا مر صدح وحنا نسعد كورس كل ما قاعد بحيد يسلي تدر سكورة تين كجور من خطر أي ورد أي فرصة على الكمبيوتر كي قالوا له شو بكده يلا توتوريال كو توتوريال كني كتر يلي حد إيه وحنا عندك كجور منا وير لا وايرلس انترفيرنس وايرلس انترفيرنس اتاك وير لا يعني هي كجور مدونا wireless interference attack ayaanay ku falanqayn doonaa tutorial-kan oo tutorial-kani kootan iyo lacad waxyaali su'aalaha comment-kan lagu reebi waxyaali kale ana somnet glass@gmail.com lagu soo diri ama number-ka description-ka WhatsApp-ka ayaa insha Allah nagala soo xiriiri doonta and wireless interference definition waxa ay badanaa isku eegiin kiini loo dhan jiray wireless design ki weerarki xiriirka la lahaa in qofka sandarka iyo receiver-ka dhexdooda tushish lagu dhaxfuro ayuu bis ku mid yahay waxa ka dhigan tahay waxa isku dhigan waxa ay ka dhigan tahay haddii tusaale ka bixino horta technology-dan iyo weeraradu faham guud iyo si guud ahna waa isku mid laakiin in yar ayuu ku duwan wireless interference oo maxay waa isdhexgalka technology-daha ee wireless-ka tusaale waxa lagu fahmaa wireless interference oo isdhexgal luqada meel ku qoran interference macnaheedu waa isdhexgal waxa ka dhigan mo laptop kan ayuu xiraa in router ka lahado okay oo ka xadigooda halkaas soo marayo Soomaaliyeed isoo waraabe xogti soo diro ayaa mobile kan wax raba mobile ka yara foom ka raa wax loo soo dhinay inuu kala hadlo mobile kan ee line ka ah isagina waxa xogti saaka soo marta beer keen yarna remote keen yarna wuxuu rabaa inuu ka mar la hadlo ama inuu microwave ka la hadlo marka waxaad aragtaa halkii wada ayaa ku kulmay intaas oo technology-da oo wireless hadig la'aan isku la hadlaya meel socota oo hadda waxa dhacaysa markii intaas xog wada arkay meen isku dhac meeshii keenay collision ba ka ama interference halka labada xog baa isku jiiray oo tii ku socotay router-ka iyo tii ka timi fooyma kaaraha halkan kalena tii mobile ka iyo mobile ka ku dhacay ayaa halka isku galay halka kan marka interference ma maxay isdhexgal tik wireless ki ee technology ama xogti wireless ka ku socotay ayaa isdhexgashay weerarka noocan waxa la wireless interference hadii lagu raaco xitaanka waxa leedahay wireless interference attack waa weerarka ku saleysan in laba technology ama laba qalab oo labaduba ay adeegsanayaan ee wireless in xogtoodi ay bar ku kulmaan taasoo keenaysa in interference inay labada xog isla galaan ay labadiiba ay halka isla basbeelan ayaa la dhaa wireless interference ayaa la dhaa wireless interference intaas ayaanu kaga fahm guud aad ka haysansa waxa su'aalaha qalabada keena in tusaale wax lagu fahmo mar walba soma haddii aad mobile kaagi ayaa halkan yaala gurigii baad dhex jiiftaa sariirtaadi waa iska jiiftaa internetki ama router-ki badanaa inagu waxaan nahay internet laakiin internetku maaha waxa la router baa waxaan gurigaa noo yaala internetka shid bi koneymay router-ka internetka ku geeniya laakiin isaga waxaan leeyahay router baa waxa guriga ku dhex yaala aad internetka ku geeniya internetkan oo halkaas kale yaala hadaba in xogtaada aad markay fariinta markay internetka isweerso amarna aad xogta ka imanaysa marna router-ka ka imanaysa internetka kaga soo wadsoma hadaba wax yeelay keenay karaya in tushush dhexdeena ka furma adiga iyo router-ki ama dhibaatooyinka keenay karaya in xog isku dhacaan ama interference imaado waxa todoba shay imika gurigiina la joogo ama guriga la joogo todoba shay ayaan ku soo qaadana todoba shay waxay keenay ko your neighbor is not weak xafid reerkiiniga wax iga ayaguna haday leeyihiin internet yaa leen router ay leeyihiin laba router ay hal qol oo kala wada yaalaan oo kala ama ay isku dhowiin ama is meel kale ka taagan yihiin in labada xog interference wireless interference inuu dhaco waxba la mid maaha sidoo kale hadii gurigiina isla qolkiina uu yaalo router kale laba router ama saddex router yaalaan in iyaguna wireless interference ka dhaco iyaduna wax qariiba ma aha wireless network iyo home gurigiina yaalaan hadii adigu halkan oo kala fadhiya halkan oo kala fadhida adigu router-kina waa kan qof kalaaba halkaas igna fadhiya
wuxuu adeegsanayaa bluetooth bro inuu qalabka la ka yaalin bluetooth imanka router computer ka adeegsan router ku laali sidna hadduu rabo inuu wuxuu ku soo diro computer ka kale ka yaalin bluetooth kiisa halka waxa ka iman karaya interference marka bluetooth kana uu keenaa interference waxa la bay monitors oo waxyaala qalabada lagu ilaaliyo kale ama raadiyo kale soo gelmaysi waxyaalahaas kana way keenin karaan wireless interference waxa kale oo keenay microwave waveform عشان موفضاً مكري ويفك إيا حافظينا بدل الوادك سنتاسنا ويا كيني كاريس إيوح كالو كيني كاريا هادي عاديق إيا روتر كي ودحلينا يالو قدار وين تسالو كالا هادي روتر كو يالو قول كالا أنا قول كي كالكو جدي لكن قدار كاسو يهي مثنبر فيك مد آد او قرو وينانو كسو بيحي كارين سيجناليسكو هاكا نو حكوي من كاريا إنو حوكتي انترفيرتا محوكتي أي كابلو كرودو waxa kale oo keenay kariye TV hadii ma ka tusale TV gii hadii ma kano kale yahay keenin ka subkir wifiye TV gii ma kano kale yahay ka tusale oo kale internet kanaal ka soo kale u yaalo ana kano kale tahay TV gii shu aa ka soo baxaya iyo falaala ka soo baxay signal ka soo baxay ay waxa keenay kariye xogtaadi halkan maraysay in interference ku dhaco marka qodobadan ayaa keenay badana marka guriga la joogo in interference dhaco marka shirkada la joogna waxyaala ka badan ayaa keenay kariye xogti in wifi signal iska ay ku soo gaari waayaan marka waxa muhiimsan qodobadan sida ugu hortagi lahayd hadii ay noqoto TV inaad ka fogaysay meesha internetku iyo router-ku ku yaalo bluetooth ka inaad nafka ka siraadin gidaarka ni dhaxay inaad ka soo dirkiso kale laba router iyo wax kale inaad guriga wada yaalin oo kale allahum salla ala maxa heerka xafidina ku yigto kale jaarkiina inaad sidoo kale ilaalisid baa in labada signal kooda ka soo baxaya kiina signal kan ka soo baxaya inay isu dhacaan sidoo kale ilaalisid inaad ka ilaalisid video ka xigantaan ku kulmi doona assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh